ما سي عبدولي حس نور او كاملة حبين كاملة تاريخ دا استراليا صومالية واحد بدن وقتنا بدن وعي وعي ويجيسو تشيدي تعيها اذن واعية قرانكا وكتلتا وبدي وانسمى وحالتا كنتي يا كنايت كي برامج كينا يا نسو كادني وهجا هرا لو يري هبينا دوكالا وعن هبشد وكالا مدن بامرها هبوه وشي هيجاها نهلو يا قرقع aan ku soo dhaweyno hilo iyo gargaar aan ku soo dhaweyno qaybsanaha dhanka waxbarashada ee safaaradda Hindiya Amal Maxamed Saciid Hogaamiyo waxaan la saacad iyo bismillaah alxamdulillaah wana riyad dhamaanti waxaanu ku salaamayna salaanta islaamka assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh soo intaan barnaamijkayga ugu gudagelinaya hadalkayga وحلاي الصومالي واعس راعي أو روح الأورنجر الصومالي هايس راعي بس ما أنتوا حلاي سلم الحبينين يجربا الصومالي هايس راع واعس راعي وحما هاد بالله رزق الله سبحانه وتعالى وينصر تكليجنا نسقول ما نحب لدته ورد بدن وحكى له أم هاد علينا يا أورجنايز الستودنتس كيسو أراسمي حفلة دته ورد بدن أكل وسو أراسمي waxaan salaam iniga wadaa safiirka safaaradda Soomaaliya abyar ladane iyo dhammaan tiimkii safaaradda ee dalka joogay. Runtii safarkaygan waxaan Hyderabad ugu soo hormaray waxay ahayd maadaama ardayda ugu badan ee dalka India ka barata ay Hyderabad joogaan in aan Hyderabad ku hormaro. waxaana ii qorshaysan inaan gobollada kale ee India aan maro sidaan oo kale aan u ogaado caqabadaha iyo baahiyaha haysta ardada wax ka barata dalka India. waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan idin hor imaado oo aan ka wada munaaqashowno arrimaha ardayda Soomaaliyeed ee waddankan joogta. runtii aad baan ugu farxay markaan arkay tiro intaan leeg ee arday ah ee waxbarasho u joogta dalkan. runtii waxay caddaynaysaa ama ka turjumaysaa maanta hantida keliya uu dalkeena leeyahay inay idinka tahay. sidoo kale ujeedada safarkayga Hyderabad aan u imi waxay ahayd qiimeynta iyo ukoongelidda xaaladda ardayda wax ka barata Hyderabad, helidda tirada saxda ah ee ardayda wax ka barata Hyderabad, ogaanshaha caqabadaha iyo baahiyaha haysta ardayda wax ka barata magaalada tan, isku xirka ardayda Soomaaliyeed ee ku kala ardaysa waddankan, in ardayda iyo safaaraddu xiriir toosa ay yeeshaan si looga warhayo ardayda iyo baahiyahooda waxbarasho, in aan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan si wadajir ah looga wacyigeliyo dadaal la'aanta iyo ka harinta jaamacadaha. aniga sidiin oo kale ayaan waddankan waxaan aniga sidiin oo kale ayaa waddanka dibaddiisa waxbarasho u joogi jiray. runtii waana dareemi karaa baahiyaha iyo duruufaha ardaynimo ee idin haysta. waxaan idin ballanqaadayaa inaan idinka caawin doono wax kasta aad uga soo baahataan xafiiska safaaradda qaybteeda waxbarashada iyo wax kasta oo aad uga baahataan xafiiska safaaradda. waxaan kaloo idiin sheegayaa safaaraddu inay idiin helan tahay waqti kastana ay idin garab taagan tahay. shaqadan ii soo imatay dowladda federaalka Soomaaliya waxay tahay inaan idinkala idiin adeego. waana rajaynayaa si wanaagsan inaan isku kaashan doono wada shaqayn fiican yeelan doono insha allah. cabashooyinka aad halkan ka sheegteen inta aan xalinay ka safaarad ahaan dhibaatadii ka taagnayd Cusmaani University safaaradda way xalisay. waxaa jira tiim halkan loo soo diray safaaradda ka socda waana la xaliyay dhibaatadaas. lama waxaa kaloo la joojiyay shahaadooyinka buugta ama faarsada ah ee lagu samayn jiray magaalada tan in ay ardayda safaaradda la yimaadaan ama jaamacadaha ay ku ablay garayaan. waxaan u sheegayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ka barata dalka Hindiya in ay la imaan doonaan loona tasdiiqin doono iskuulaadka high schoolkooda shahaadadooda saxda ah gobolkay doonaan ka yimaadaan Soomaaliya. sidoo kale safaaradda iyo wasaaradda waxbarashada waxay warqad cadeyna u direen Association of Indian Universities in 10+2 ga India ay la mid tahay 12 class ee Soomaaliya
أي قصو قاتان أرددنا أرنت أصلا وعلى حليه وعلي هوري وراقينا يسرتيفيكي يدي لو حلو الدرجري أسوشيشن كاسو صور تحقيق جري بدنا واحد جري أردد صوماليين بدنا يسوي ديدين وقلدهين يعني تم لستو قرنا كان روس استعماله ما وافق سنة لكن سفاردا يوزارة مرشد دراق صوماليا أيا ودرتي يعني أريمان هزم حلصي وحيك لو سفاردا فرضيصي تستيقين تشاهدوين كأردد قبل أفتي أردد السفر كأسو عاد جرين دلهي وحانا لسميي demand draft in يعني أتقص ودرتان رصيدك demand draft كا شهادة دينا يا بس بارتي نقوم به سئنا أتقص ودرتان بوسطة إيو أنا ذا إيو demand draft إيو بوسطة وحقو قرينه وقتها هني لي قيبيه أرضي كستنا حقت هالك سوق الله هكرا سيفضلنا مضلا سعون كرا نعقب ذا هكلا شهادتين شهادة أفرت مرعى أردنا لوسعلي جامعة قاري لوسعلي يدو السفارة صوت استقصي وحن أردنا وشيء إن أي دب براقو ذي دوكمنتية ذي لوسعلي يعني ورقد بقول السفارة بقول دوتو ورقد نن objection letter أه هو وشيء إذا جامعة ها إن أي سكولة الصومالي قارنا أي أفر مراع قران قارنا أي صدح مراع قران أي سيدا سكنتي إني وكل دوينين مركب وحن ينشي ليا أردنا بروبلمي لا سيستان إن أي dib u soo diri doonaa shahaadooyinkooda si warka sabab leetaba loogu soo diro caqabadaha LSC-da dhan objection certificate runtii hawshaas hawl safaradu ay gacanta ku haysan ahaa sidaan ognahay jaamacad kasta waxay leedahay nidaam iyo sharci u degsan marka horena waxa fiican ardada soomaaliyeed marka ay jaamacadaha geliyaan inay aad u akhriyaan dokumentiyada ay saxiixayaan waayo jaamacad kasta waxay leedahay boolos iyo qaab ay u shaqeyso jaamacadaha qaar waxa jira NRC-ga bixiya wax kaloo jira qaar aan bixin soo marka waxaa loo baahan yahay ardada marka hore inay ka fiirsadaan jaamacadda ay ku biiriyaan ay ka wareystaan ardadii ka horreysay siniyarada ah haddii ay galaan ay noqoto ama inay waxbarashada ku adkaato ama in ay ka fogaadaan yacni meesha wax ka baranayaan inuu ardiga ku mintido oo jaamacaddiisa dhigto baan annagu ka safaarad ahaan inugu la talinaynaa oo hawsha safaaraddu waxba kama qaban karto NRC letterka because of jaamacad kasta system iyo nidaam bay leedahay nidaamkoodaas lagama faragelin karo waayo waxaa muhiima in sharcigooda loo hogaansamo walaalayaal waxaan idinkula dardaarmayaa inaad noqotaan arday midaysan danta guud ka wada shaqeeya noqotaan kuwa isdhiirigeliya noqotaan kuwa dhiirigeliya kooda niyad jabay caawiyakiina xanuunsan wacyigeliyakiina waxbarashada ka tagay inaad ka dhabaysaan kana miradhaliseen ujeedka aad halkan u timaadeen ee ah waxbarashada waqtigiina iyo ahmiyadiinana aad gelisaan in aad waxbartaan waxbarasho tayalaba waddankan aad kala tagtaan inaad ilaalisaan una hogaansantaan sharciga waddankan ka jira ilaalisaan disbiliinka iyo ashaxa waayo waxaad matashaan ummadda soomaaliyeed wixii idinka arko baana ummadda soomaaliyeed laga qaadanayaa fikir ka fogaataan qabiilka iyo nin jeclaysiga waayo waxaa tihiin hantida keliya maanta uu leeyahay waddankeenna la rabo beri inay sabata bixiyaan dalkeenna iyo dadkeenniba waxaa inu leeyahay ka fogaada qabiilka runtii mana qurux badna in aqoonyahanadii waddanka lagu sheego inay iyaga hormuud yihiin qabiilka iyo qoronka inaad noqotaan dad caqli ahaan iyo cilmi ahaan iyo cudud ahaanba ka midaysan waayo taas waxay iga caawinaysaa haddaad tihiin arday isku duuban in wax badan aad qabsatiin problemyo badanna aad xallisan doontaan idinka dhexdiina waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad jihaysaan ardada ku wada duusan dhiirigelisaan ku wada dadaalaya sida haddaay laalkeenba ka dhawaajiyay waxaa jira ardayo kaalimaha u gala jaamacadaha laakiin lama shaqsheego runtii lama soo qaado marka inaad ardada laftigooda dhiirigelisaan sida kuwa kale ugu noqoto laftigooda dhiirigelin ardada cusub ee dalka waxbarashada u imaanaya iyagana waxaan kula dardaarmayaa inaysan hyderabad keliya isku koobin ee gobollada kale aadaan ee waxbarasho u raadsadaan waayo hyderabad waxa ka jira caqabado badan soomaalidu waa kusoo badatay respecti badan loogama hayo waxaasna waxa sabab ah falalka xunxun ay ardada sameeyeen shahaadooyinka feegaayiyadu jaamacadaha la tageen ayaa sumcadooda yaraysay waxaan leeyahay in kula dardaarmayaa in aad gobollada kale aadaan oo ardada foryaanka soo dhaweynaya idan hyderabad keliya isku koobin و
waxaan kala ardada kula dardaarmayaa inaad degtaan jaamacadaha ama kolleejyada aad dhigataan meelo u dhow si ay idiigu fududaato aadista galaaska kharashaadkuna idinkaga yaraado. Ardada mostly safaaradda noogu timaada n o c-ga ka caban ee waxay sheegaan inay rabaan in yani meel safaaradda xaafadda soomaalida u dhow ay jaamacad u dhow wax ka bartaan. Arday baad tihiin, sababta ankan u timaadeenna ma ahan inaad soomaali iyo iska soo dhawaataan oo inaad waxbarataan ba u timaadeen. Soo waxaan inagula talinayaa inaad jaamacadda halka ay degan tahay aad u guurtaan, aad degtiin lifekinana aad ka samaysataan. Baan inagula dardaarmayaa inaydan ku biirin jaamacadaha lagu cunsuriyeeyo ardada ajnabiga ah. Sidaad ognahayba jaamacadaha isku mid maaha, way kala fiican yihiin, way ku kala fiican yihiin soo dhaweynta ardada internationalka ah. Marka inaad ku biirtaan oo aad sahan samaysaan, aad waraysataan ardada aad naga cunsuriyeen ajnabiga, inaad si qoto dheer u sahmisaan jaamacadaha aad ku biiraysaan before intaydan gelin, ogaataan shuruucaha u degsan jaamacadda inaad ka bixi kartaan, ogaataan caqabadaha iga soo wajihi kara jaamacadda, kala tashataan ardada seniorka idinka soo horreeyay. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa inaad ka fogaataan shahaadooyinka feega ah, waayo tallaabo kasta aad qaadaysaan lala socdaa, haddii ay noqoto safaaradda, haddii ay noqoto dowladda Hindiya, intaba way nala socdaa. Ardada soomaaliyeed ee caawa halkan fadhiya, waxaan u sheegayaa inaad ka fogaataan shahaadooyinka feega aad soo qaadanaysaan oo aad tasdiiqinta nagu keenaysaan. Sidoo kale waxaan aad ardada ugula dardaarmayaa muddadii aan joogay Hyderabad, waxyaabahan ku arkay ula yaabka badan waxay ahayd arday aan seexanaynin 24 hours oo ah. Marka waxaan idhi inaad seexda caafimaadkii inuu fiican yahay inaad seexataan, arday qofka ardaygaana inuu seexda waa muhiim, waayo maxaad ku soo jeedaan inaad seexataan ayaan idinkula dardaarmayaa.